degmada taariikhiga ee wadaamogo waxa ay ka mid ahay degmooyinkii maalintii shalay si weyn looga xusay munaasabadda xuska 18-ka May sanad guuradii 2020-aad ee ka soo wareegtay go'aansitaaga la soo noqoshada madaxbanaanida ee Soomaaliland wafdi ballaaran oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka gobolka Salaar Nuur Qaasim Qodax mayorka degmada wadaamogo Cabdirashiid Axmed Iidle isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Salaar Deeq Salaban Axmed ayaa bulshada degmada wadaamogo kala qayb galay munaasabadda xuska 18-ka May waxaana sidoo kale halkaasii wadare la yaab leh ku soo bandhigay ardayda wax ka barata dugsiyada degmada wadaamogo oo halkaasi ku soo maray gaadha kiciyaha qurux badan sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada taariikhiga ee wadaamogo ayaanu kala hadhin dabaaldega maalinta qaran ee xuska 18-ka May waxaana bulshada degmada wadaamogo ay socod luga ku soo mareen jidka laamiga ee dhex mara degmada wadaamogo ugu dambeyntiina waxay dadweynahan isugu soo biyashubteen geedka berdaha ee caanka ku tahay degmada taariikhiga ee wadaamogo waxaana halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salaar Nuur Qaasim Qodax mayorka degmada wadaamogo isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Salaar Deeq Salaban Axmed Ilaaye xildhibaan Cali Cabdullaahi Cali Cuun maamulayaasha dugsiyada wadaamogo uqaal waxgarad iyo haween waxaana dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyeen maalinta qaran ee xuska 18-ka May iyagoo sidoo kalena bulshada degmada taariikhiga ee wadaamogo uga mahadnaqay sida ballaaran ay ugu soo baxeen xuska maalinta qaran ee 18-ka May waa maalin weyn oo ku weyn qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad wada ogsoon tihiin maanta inay tahay 18-kii May oo la garanayo wixii loo soo maray wadaamogo degmada wadaamogo waxay ahayd degmooyinka taariikhiga ama ku sultan halgankii iyo dib u xoreyntii loo soo galay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u ducaynaynaa mujaahidiintii ku naf waayay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigii halganka lagu jiray halgankeennii aynu soo marnay ee qaaliga ahaa waxaan maanta ku soo dhaweynayaa ilaahay ha u naxariisto shahaadadii ku dhibatay 18-ka May hadda meel kasto ay joogto Soomaaliland waxaan u sheegaynaa dadku waxay moodayaan 18-ka sano ee sanad guurada jamhuuriyadda Soomaaliland inaan ku daalay waxaan wadaynaa 100 sano haddii ay ka dhigayeen ka badan calankayagiraanu haysanaa 18-kii May baanu haysanaa dalkayaga loo halgamaynaa dalkayaga loo doonaynaa dalkayaga fadhigi mayno calankayaga qormaan loo haynaynaa waxa weeyaan dowladnimadu waa dowlad jirka ah soomaaliya waxaan leeyahay laba dowladood baynu nahay midiba ilaahay daadkeeda ha u mooso waxaad galabsanaysaa xunna ilaahay ha ku muuso waxaa khayr kalaanu moosanana ilaahay masiix allahu akbar allahu akbar soomaaliland walaalo waynu garanaynaa qiimaha ay leedahay marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadeen u dirayaa dhammaan dadweynaha degmada wadaamogo dhammaan dadweynaha gobolka Salaar dhammaan dadweynaha reer soomaaliland meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba hambalyo iyo bogaadi baan u dirayaa waxaan nala soconnaa maanta oo aynu farxaddeedii maalaynaa 18-kii May kadib halgan dheer oo loo soo maray qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo nafa badanen oo baxeen waxaynu midhaheedii maanta harsanaynaa nabadana alxamdulilahi rabbil caalamiin degmada wadaamogo waxay ku suntan tahay halgankii oo soo maray wadankan ninna loo sheegi maayo dhallinyarada yaryar ee dharatay kabacdi ee 20-jirada iyo 25-jirada nin waliba buugii buu akhristay nin waliba wadadii loo soo maray wuu hayaa cidna loo sheegi maayo 18-ka May waa nuqarkii waxaan leenahay aan adkaysano nabadgelyada aynu isku xidhnaano aynu hormarino deegaanka iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaalilandba nabadgelyada aynu haysano ilaahay idin siiyey oo inaan ilaashanaa oo inaan isku horumarka ka shaqaynaa oo inaan nabadgelyada ka shaqaynaa waxaan halkan aad iyo aad maanta ii farxad gelinaysa maanta iyadoo loo dabaaldegayo 18-kii May aanan jooga magaalada wadaamogo waxaa maanta halkan taalla 18-ka
سمي معناه يسمح لي قف للي يرضى أرضي ذا وحر لي هاي سديد يطلع كم يجيت كا كأخرستا جيت كابر داعي كأخرستا واحد هاي وعقبي الله ورصاص وحر لنا عيدت كيمي وحر لنا عي والد كيم وحر لنا عي والد كيم والد كود وحينا لنا عري الكونفرنس فرماجو عن لي هاي نيجا بديدا كقول فيك كقول أنا غاتيا فكقول أنا غاتيا حن أذكر أفويلي تذكر واتذكر كل أي أي أذكر أبو حن كل أي أي إذا مخيلة جانت يا سوقي تونتا سلمان علم سعيد وراك اريال تي في مقالة عينبا